arintan hadda ay ka hadleen dowlista hawadana macnaheedu waxa waaye detailskii hoose ama arrimihii hoose lagama wada hadlin weli oo hoos arrinta uba daadegin tas diblomaasiyaddii oo keli ah ayaa laga hadlay in la soo celiyo macnaheedu waxa waa diblomaasiyadda markii la soo celiyo ayaa waxaa laga wada hadli karaa package kale waxyaabo badan oo kale oo ku guda jira ayaa laga hadli karaa taasaana waxay tahay midda muhiimadda leh marka weli looma daadegin arrimihii qaadka lama gaarin lixdii bishan xukuumadda xilgaarsiinta waxa ay shaacisay in dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay dowladaha soomaaliya iyo kenya isla markaana in muddo uu ku jiray hakad kadib markii dowladda soomaaliya ay ku eedeysay dowladda kenya in fargelin toosa ay ku eeso arrimaha gudaha soomaaliya wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in qaadkii la keeni jiray gudaha dalka uu dib u soo laabtay taasoona ka dhalatay hadalheyn fara badan oo baraha bulshada ay isku weedaarsanayaan qeybaha kala duwan ee shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkii dibaddiisa hay-adda dowlad sarreydka qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed soomaaliya kenya la soo celiyey balse weli hagad uu ku jiro qaadkii la keeni jiray gudaha dalka soomaaliya waxayna shirkadaha diyaaradaha ee dalka keena qaadka ay ugu baaqday in guud ahaan garoomada diyaaradaha ee dalka soomaaliya aan laga soo dejin karin qaad laga keena gudaha dalkaasi kenya haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaan wax ka weydiinay arrintaasi ku aadan in qaadka la keeni karin gudaha dalka soomaaliya xiriirkana dib u soo laabtay iyagoona qaarkood ay sheegeen in xiriirka diblomaasiyadeed arrintiisu ay tahay arrin gaar ah halka arrinta qaadkuna ay tahay arrimo kala gaar ah oo la doonayo inay ka wada hadlaan dowladaha soomaaliya iyo kenya isla markaana dowladda soomaaliya ay lacagaha fara badan ee kenya ay ka helaysay suuqyada qaadka lagu iibiyo soomaaliya ay ka hesho qiimo intaas u dhigma kenya iyo xiriirkeeda iyo diblomaasiyadda iyo qaadka iyo arrimahaas oo dhan diblomaasiyaddu waa arrin u taala labada dowladood ay tahayna in la wanaajiyo aanan ku qasbannahay inaan wanaajinno maadaama xeerarmo badan naga dhexeeyaan qaadku waa ka duwan yahay qaadku waxa weeye waa arrin u baahan in wax u qalma aan kenya ku kala bedelan wax uga bedelanno haddiiba qaad la keenayo dalkeenna aad ogtahay shacabkeena dhibaatada iyo mushkiladda uu ku yahay wax u qalmi kara marka oo aan ku qancin karno shacabkeena ku qancin karo waa in la keeno arrintan hadda ay ka hadleen dowlista hawadana macnaheedu waxa waaye detailskii hoose ama arrimihii hoose lagama wada hadlin weli oo hoos arrinta uba daadegin tas diblomaasiyaddii oo keli ah ayaa laga hadlay in la soo celiyo macnaheedu waxa waa diblomaasiyadda markii la soo celiyo ayaa waxaa laga wada hadli karaa package kale waxyaabo badan oo kale oo ku guda jira ayaa laga hadli karaa taasaana waxay tahay midda muhiimadda leh marka weli looma daadegin arrimihii qaadka lama gaarin waxaan isleeyahay warqadda waxay macnaheedu tahay inaan dadka shacabka soomaaliyeed ku boodin oo aysan u arkin in markiiba qaadkuna furan yahay marka waxaa looga digayaa warqaadkii weli hawshiisii lama gelin ma bilaaban ha loo kaadiyo oo suga inta ay hawshaas laydinka soo sheegay warqadda anigu saasaan u fahmay soo celinta cilaaqaadka cid kastaba qayba ka lahaato waan soo dhowaynayaa ka ugaas maxamed bashiir ahaan dhinaca isdhexgalka iyo ganacsigaa yimid inta ay noo geeyaan baan u geynaynaa waxay noo soo dhoofiyaan ugu badan waa mukhadaraad oo jaad ah oo sunta cagaaran waxay noo soo gudbiyaan waxaan xusuusanahay xilligii maxamed siyaad barre allahuu naxariisa dowladdii dhexe annagu biyaasa ayaa waxay soo saari jirtay khamri iyo aalkol bay soo saari jirtay taasaa jaadka lagu bedelan jiray iyo waddammada kale ee wax ka soo iibsanno ee khamriga isticmaala kaasaa lagaga soo bedelan jiray marka in adiga maalin kasta malaayin dollar lagaa qaado oo malaayin mukhaadaraad lagu soo gudbiyo wax lagu bedelin maya inagu kalluun baan leenahay cadan baan leenahay ganacsi baan leenahay waxaa weeye jaadkaasi haddii aan wax ku bedelanayno ummadda soomaaliyeed ba masiibo lagu salliday waaye marna ma soo dhawaynaya jaad in la soo xayo balse haddana ganacsigu waa wax dawli ah waaye hadday wax qaataan dawladdu inay ugu bedesho iyagoo wax naga qaadana si in la furo anugu ma qabo shaksi ahaan dawladdana waa ku ambaliyeynayaa inay inqilaal soo celiso isla markaa ay xisaabta keento cabdifataax muumne 5 tv muqdisho